sagaalkii bishii shanaad laba kun iyo labiyo labaatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi golayaasha baarlamaanka wuxuu ka hor sheegay khudbad sanadeedkiisii mashruuc Somaliland ka dhigaya maamul goboleed oo ka socda maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya oo ah mashruuca baxnaano oo dowladda Soomaaliya ka bilaabmay 2020-kii. mashruucan lacagta ku baxaysa waa 560 million, qorshuhu waa inuu 5 sano socdo, waxaana kala saxeexday bangiga adduunka World Bank iyo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha bulshada. dowladda Soomaaliland 2020-kii abril wasiirka arrimaha dibadda ee hore mudane Faratoon wuxuu dunida u qoray warqadan isagoo ku sheegaya mashruucaasi inaanu Soomaaliland quseynin maadaama uu qarannimadeeda gelinayo mugdi oo uu yahay mashruuc maamul goboleedada Soomaaliya laga fulinayo. maabka mashruucan lagu fulinaya wuxuu inoo aqoonsan yahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira saas uu wadaya degmooyinkii iyo gobolladii 18-ka hore ee Soomaaliya la odhan jiray. waana mashruuc khatartiisa iyo halistiisa leh. Soomaalilandna wuxuu ka bilaabmay January 2020, lacagtanina maaha lacag ay dowladda Soomaaliland siisa muwaadiniinteeda, waa lacag dowladda Soomaaliya soo marta wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka. sidau madaxweynuhu ku sheegay khudbad sanadeediisa ku qoranna, lacagtan waxaa laga dhigay mid miisaaniyadda qaranka Soomaaliland laga maalgeliyo muwaadiniinta, haweenka iyo qoysaska 230,000 ee sareer Soomaaliland waxaa lagu gumaynayaa waa $20 oo soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya. ilaa hadda xisbiyahan waxaan isweydiinaynaa mashruuca baxnaano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay daaha furtay madaxweyne Farmaajo uu furay ee loogu talagalay kasoo kabashada kofarkii abaaraha, goorta ay Soomaaliland qabashay ee u aqoonsatay mashruuc laga fulinayo dowladda madaxa bannaan ee Soomaaliland gudaheeda. agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshaduna waa kan isagoo mashruuca qayb ka ah. dowladdana xisbi ahaan waxaan weydiinaynaa goorta la ogolaaday, goobta lagu ogolaaday, iyo xilliga laga noqday digreetadii 2020-kii abril soo baxday ee go'aaminaysay inaanay dowladda Soomaaliland qayb ka ahayn mashruuc laga fulinayo maamul goboleedada Soomaaliya oo soo maray wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu mashruucani aanu ahayn mashruuc Soomaaliland si madax bannaan loogu caawinayo dadkeega oo World Bank soo mariyay Soomaaliya. inaguna sidaanu qaranay uu madax bannaanideena wiiqayo, iminkana aanu aaminsanayn inuu wiiqayo. mashruucan waxaa laga fuliyaa 6 degmo oo Soomaaliland ah: Gabiley, Lugaya, Sayra, Caynaba, Xudun, Taleh. wadarta guudna waa 230,000 qoys. lacagta bishii lagu bixiyaana waa $640,000, sanadkiina waa $7,680,000. waxaanu xisbi ahaan u aragnaa in haweenka Soomaaliland iyo qoysaska lagu gumaynayo lacag $20 oon macno lahayn. lacagtana soo maraysa dowladda Soomaaliya, ribootkuna toos ugu dhaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha bulshada. waxaanu weydiinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada goorta laga noqday go'aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee Faratoon, ayaanu weydiinaynaa iyo xilliga ay ogolaanayba saameynta ugu weyn ee mashruucan Soomaaliland ku leeyahay. waxa weeye mashruucan wuxuu Soomaaliland u aqoonsan yahay maamul goboleed, go'aamada la qaadanayana wasaaradda arrimaha bulshada ee Soomaaliya qaadata. waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka mashaariicda noocan ah inaan laga fulin dalka, wasaaraduna inaanu khudbad sanadeedka ku darin oo aan dalka iyo dadka hortooda laga qiranin mashruuc inoo aqoonsan maamul goboleed haddaynu nahay qaranka Soomaaliland, oo aan inoo aqoonsanayn dowlad madax bannaan. gabagabadiina waxaan soo jeedinaynaa xisbi ahaan ummadda Soomaaliland $20 oo bishii qoys gaadha loo gumayn maayo, qarannimadoodana ciddana kale siisan mayso. waxaynu ogeyn hore inaynu meel cad uga taagnaan jirnay
مشاريع عاصمة مدح بناس سومال لا نقفلين السومرة دولة الصومالية إثبات الوين باموغلا حكومة دون ما يلاحظ قالوا كتيرو واحد مدة إن بريتين كتيرو مشاريع للدلك كسر على مانتنا دمان ومشاريع عن مدح بنانين ودولة الفدرال كالصومالية ستة وسوس حيحضة إن جانا بيجي أيروه يجي سينية إن دولة كم من هاي معمول قبلات هذا سفير متيجي الصومال الآن قرن مدة الصومال الآن إيه مدني مدينة مشاريع للنوع عني وحي كجبع يا ميلوي وحنا نصدق دقيس وتشيرين هنا إن شواب أغلى قبحيه مشروع عمار كيس وكاي هاي الصومال الآن كبيجي معمول قبلات ككترسن دولة الفدرال كالصومالية.